ku soo dhawow Saint Anthony Burke dugsiga hoose ee Burke. Waxaan ahay maamule Karen Duke oo waxaan wax yar kaaga sheegayaa dugsigeena. Saint Anthony Burke wuxuu haystaa darajo fiican ee National Blue Ribbon School of Excellence. Waxaan leenahay taariikh dheer oo tacliin dhammaystiran iyo barnaamijyo kobcintayo sare leh. Sanadkii 2018-kii dhismaha iyaga si buuxda ayaa dib loogu qaabeeyey oo la ballaariyey si loo abuuro qurux ama nuurin goobo waxbarasho oo fudud oo loogu talagalay dhammaan 550 arday ee dugsiga ku jira. Laga bilaabo maalinta koowaad ee dugsiga barbaarinta, waxaan ka dhigi doonaa ilmahaaga dugsiga hoose mid xiisa leh oo soo jiidasho leh. Kooxdayada xanaanada caruurta waxay diiradda saari doonaan helitaanka ogaanshaha xoogaanta ardayda, dhisidda bulshada waxbarashada, barashada jadwalka iyo dhaqanka dugsiga, macalimiinteena khibrad iyo xirfado sare leh dugsiga barbaarinta. Waxay bartaan manhaj ku salaysan barashada firfircooni iyo daahfur, iyadoo qaybo badan oo ka mid ah maalintii lagu qaato shaqada xarunta waxbarashada koox yar iyo waxbarasho oo madax bannaan. Saint Anthony Burke waa meel degan oo kobcaysa. Caruurtu waxay dareemaan badbaado, inay tijaabiyaan iyo inay waxbartaan, iyo inay qaladaad sameeyaan oo ay ka koraan qaladaadkaas. Caruurta ayaa loo yaqaanaa oo loo aqoonsaday inay yihiin naftooda dhabta ah. Waxaana jira dad waaweyn oo badan oo xiriir adag la leeyihiin khabiiro ku takhasusay cilmiga sayniska iyo jimicsiga jirka. Farshaxanka iyo muusikada waxay ardaydu ku dhiirigeliyaan wixii ka baxsan fasalkooda aasaasiga ah. Ururka cajiibka ah ee dugsigeena Saint Anthony Burke wuxuu ka caawiyaa bixinta kobcinta safarada bannaanka, degenaanshaha farshaxanimo, riwaayadaha, dhacdooyinka bulshada, agabka iyo qalabka maktabadda iyo kenta dugsiyada, iyo howlo kale oo badan intaa oo lagu jiro iyo kadib markii lagu jiro iyo dugsiga after school waxay yaqaanaan. Carwada sayniska ee sanadlaha ah iyo habeenyada ah ee sayniska qoysku waa kuwa ugu cadcad bulshada oo dhan. Boqolaal mutadawiciin ah ayaa nala shaqeeya sanadkan oo dhan. Waxay bixiyaan oo ay u meeriyaan lacag ururin, waxayna abaabulaan munaasabado gaar ah sida xafladaha beerta, tacabur fanka, naadiyada orodka, maalinta socodka iyo garoonka, iyo guga caanka ah ee meherjaanka, taas oo jirtay in ka badan 50 sano. Meherjaanka lagu wada waa ciyaar laga ciyaaro dalkeena. Waxbarashadeena tacliimeed waa tan ugu sarreysa oo ardaydeenu si joogto ah ay dhibco heer sare ah uga keenaan. Qiimeynta standardka, shaqaale tababaran oo daryeel leh ayaa kala saaraya waxqabadka barashada si ay u bixiyaan keliya heerka saxda ah ee loolanka, iyo taageerida si loogu suurtageliyo ardaydeenu inay dabooraan kana sarreeyaan standardka inta aan la tartamaynay ardaydeena. Waxaan sameynaa inta lagu guda jiro maalin lagu rusheeyo qosol, dhaqamo badan iyo dareen xoogan oo ah ka mid ah ahaanshaheena koox gaara bulshada. Tartanka shucuurta ayaa muhiim noo ah sida tacliinta. Kala duwanaanshaheennu waa mid ka mid ah awoodda ugu weyn. Waxaan akhrinaa bugaag, waxaana ka hadalnaa caruurta sanadka oo dhan xushmeynta asalka iyo aragtida kala duwan. Waxaan ku dadaalnaa maalin kasta in Saint Anthony Burke ay noqoto bulsho waxbarasho oo ka soo horjeeda mas-uuliyadda, halkaasoo dhammaantood lagu arko, lagu soo dhaweeyo, laguna xuso cidda ay yihiin. Khibradda ilmahaaga ee Saint Anthony Burke waxaa ku jiri doona dhisme si qurux badan loo dayactiray oo leh nal ka buuxan, dabacsan goobo waxbarasho, khabiiro ku takhasusay waxbarashada sayniska jidhiska, farshaxanka iyo muusikada, si ay ardayda ugu dhiirigeliyaan wixii ka dambeeya fasaladooda aasaasiga ah. Arday kala duwan oo leh in ka badan 20 waqadood oo guriga ah, qoysaska firfircoon, taageera iyo xubnaha bulshada, safarada bannaanka, deganaanshaha farshaxanimo, riwaayado, hawadeenna iskuulka iyo howlo kale oo badan. Inta lagu jiro kadib dugsi iyo inta after school iyo iskuulka dhexdiisaba, waxaan sidoo kale bixinaa maalin dheeri ah oo loogu talagalay barashada ama EDL oo ay ku jiraan band loogu talagalay fasalada 4 iyo 5aad, naadiga discovery ee daryeelka dugsiga kadib oo ah mid ku salaysan ujro, iyo barnaamijyada waxbarashada bulsho ee dugsiga kadib ee ku baxa afafka qalaad, farshaxanka, sayniska, tiknoolojiyada. Waad ku mahadsantahay waqtiga aad siisay si aad wax uga barato Saint Anthony Burke. Waxaan rajaynayaa inaan kugu soo dhaweeyo dugsigeena. Booqo sbbs.org/stanantonysaintanthony ama sbbs.org/apply wixii macluumaad ee dheeraad ah.